بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha maaragtay sida gaarkaa nagala socdo TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa barnaamijkeenii Bara Saxaabi oo saacadahan oo kale soo galo. Waxaa walaaleel inta badan aan diiradda saarnaa taariikh nololeedkii ay lahaayeen saxaabatul kiraam ridwaanullaahi calayhim. Ujeedka iyo duruucduna ay tahay sidii aynu wax kala bixileen aan qaabkii aan uga qaadan lahayn duruus, maxaa yeelay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam arkayay, maqlayay, meeshuu marana la jaan qaadayay. Taariikhda aan ka sheekeyno waxaynu kala baxnaa duruus iyo casharo aynu isleenahay dadkaas ayagoo iyo adduunka guudkiisa saaran ba waxay mutaysteen in nabina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ugu bishaareeyo jannada ilaahi tabaaraka watacaala. Maalinba saxaabi baan maaragta wiigiba soo qaadanaa. Waxaynu hadda kasoo baxnay taariikh nololeedkii iyo maaragtay qisaskii cajiibka ahaa saxaabigii haleyga ahaa ee la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmiy ee la kulmay sayid dunya fi zamani, labadii boqor ee sayid adduunka ka talinaysay ee weli madaxweynti raggii ugu sarreeyu la kulmay. Waxaynu kala baxnay duruus aad iyo aad u cajiib ah oy ka mid tahay qofka inuu ku dhinto mabda'iisa ee caqiida uu aaminsan yahay. Taasi waxay ahayd duruus aynu ka qaadanay casharkii ugu dambeeyey galabta, ama dadka qaar ay caawa u tahayba. waxaynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala diiradda saari doonaa saxaabi asxaabta nabi calayhi salaatu wasalaam kamid ah oo la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahbin ama Cumayr ibnu Wahab. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore qabla islaamihi, intuusan islaamin yaynu marka hore wax ka tilaabi doonaa. Kadib waxaynu u tarraxi doonaa inaynu wax ka tataabanno markuu islaamay iyo xaaladiisa. Hadduu waqtiga nagu simo, xataa markuu islaamay kadib waa sii wadeynaa. Haddii kalena markii meesha waqtiga nagu siman uga tallaabi doonaa insha allahu tacaala waqtiga dambe oo aan maaragtay isku nimaano. Saxaabigan jaliilka ah Cumayr ibnu Wahab waxa uu leeyahay maaragtay ahaa qof ka qayb galay dagaalkii Badar, oo weliba ka qayb galay keliya ma aha, wuxuu ahaa dadkii ka tilmaanaa qorayshtii markaa jirtay, odayaashii quraysh ragga la qaybayo kamid ahaa. Dagaalkii uu ka qayb galay, laakiin asaga wuxuu ku soo dhacay inuu ka badbaado oo naajiyan binafsihi, dagaalka inuu ka badbaado uusan ku dhimanin ayuu maaragtay ilaahi tabaaraka wa tacaala ugu deeqay. Dagaalkaasna waxaa gardarada iyo maaragtay duulaankaba iska lahaa dhinaca gaalada ka yimid. Abu Jahal baa wuxuu lahaa wallaahi waxaynu maaragtay ceelashaan tegaynaa oo waa ku geli qalaynaa oo gabdhaha noogu soo haysayo oo aad buu u goodiyey. Dadkina dabaduu kasoo riixay asagoo lahaa aynu Muxamed soo ciribtirno annakuba ah maaragtay safareydii iyo maaragtay ciil quraysh safareydanada dhexda u galay marka. Laakiin odaygu dagaalkii uu ka badbaaday waxaa baaqi ku ahaaday oo gacanta muslimiinta ku dhacay dagaalkii muslimiinta iyo markii gaaladu dagaalamayeen dagaalkii Badar, waxaad ogsoontay walaalayaal in libintu iyo guushu ay raacday muslimiinta, oo muslimiintu ilaahi tabaaraka wa tacaala ugu deeqay guusha inuu xaggooda raaciyo. 70 waa looga dilay, 70 gaal waa looga qabsaday, raggii weliba madaxweynti baa laga laayay. Marka odaygan Cumayr wiilkiisii oo Wahab la dhihi jiraa dagaalka wuxuu ka mid ahaa dadka laayisayaasha oo gacanta muslimiinta u galay. Odayga marka asaga maadaama uu badbaaday qayb jirkiisa ka mid ah maqan, oo wiilkiisiiba wuxuu gacanta muslimiinta u yahay layste, odayga marka wuxuu ahaa nin dhib badan. Waa intuusan islaamin ka hore nin aad u dhib badan oo aad u dhib badan oo muslimiinta dhibaato fara badan, weliba khaasatan saxaabada nabi calayhi salaatu wasalaam, asxaabta nabi calayhi salaatu wasalaam, raggii nabiga suxbada la sameeyey ayuu dhuunta u galay oo aada u dhibi jiray. Marka soomaalidu meesha ka tidhaahdo meeshii buugtay farta isago, uurka burko iyo farta isagoo, ninkan maadaama inankiisa gacanta looga dhigay wuxuu ka baqayey ee uu ka walwalayey in laga argoosto, oo intuu dhib iyo dhibaato muslimiinta u geystay in ilmaha uu dhalay loo geysto ka baqayey. Laakiin nabi calayhi salaatu wasalaam sidaa weliga ma sameyn dadka maxabiistu ah macaamil wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo si soo dhaweynteedu ku dheehan tahay ayuu nabina Muxamed calayhi salaatu wasalaam ula dhaqmi jiray dadka maxabiista ah. Si kastaba ha ahaatee,
odaygii walwalkii walbahaarkii hayay ilmihii baa ka maqanay, waa aabo wax dhalaya. intuu la joogo waa gurigiisa. wa fii daati duxaa, mar mararka ay maata barqadi tahay, ayuu tawajaha cumayr ila almasjidi, masaajidkii kacbadi way socday, lanna kacbadu gaalo u iman jireen. limaada? liyatabarakuu asnaam alkacba, say u barakaystaan asnaamta kacbada maarata ku xayndaaban ay ku hayaan 360-kii salada ay meesha u tiilay, wayna ku sheegaysan jireen. markuu meesha soo gaaray, fawajad safwaan bin umaya ayuu meesha kula kulmay, odaygii safwaan bin umaya ahaa ayuu meesha kula kulmay, oo jaalisan ilaa maaratay jaanib xijir ismaaciil asagoo fadhiyo, oo xijir ismaaciil asagoo meesha dhinac ka fadhiyo ayuu odayga meesha ugu yimid. faaqbal calayhi, wuu soo qaabilo haddana hadal buu ku yidhi. waqaala, wuxuu ku yidhi, cim sabaaxan yaa sayida qurayshin, yaa sayida qurayshin, odaygii qureyshada sayidkii ninkii maamuuska iyo magaca lahaayo qureyshadow, cim sabaaxan, subax wanaagsan, oo ahayd salaan ay isku salaami jireen jaahiliyada, maaragtay dadka jaahiliyiinta isku salaami jireen, oo waqtigaas jirtay bay ahayd. faqaala odaygii safwaan baa hadlo, wuxuu ku yidhi, cim sabaaxan yaa aba wahab, aba wahab oo kunyada wiilkiisa lagu magacaabaye, aduuna cim sabaaxan, subax wanaagsan buu ku yidhi. weliba safwaan baa hadalka sii qaata, wuxuu ku yidhi, ijlis nataxadath saacatan fainama yuqdacu lwaqtu bilxadiidi, ina fadhiisi oo ii fadhiiso aynu sheekaysanno, oo waqti waxaa lagu gooyaa oo lagu jaraa saacadaha nagu dhaafi karaan markaynu wada hadalno, ee aan sheekaysanno inoo fadhi. warka suuqa markaa yaalana wuxuu ahaa, oo inta badan laga wada hadlayay duulaankii badan iyo wacdaladii iyo dhibaatadii ku habsatay iyo maaragtay wixii maaragtay ku dhacay ayay inta badan iska wareysanayeen. odaygii cumayr waa u fadhiistay. wadafiqa arrajulaani yatadaakaraani badran, labadiinni waxay guda galeen inay isxasuusinayaan duulaankii badar iyo wamasaabah alcadiim, iyo musiibadii ku habsatay ayagoona tirtirinayo raggii alladiina waqacuu fii aydii muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waasxaabih, raggii gacanta muslimiinta u galay ee lahaystayaasha ahaa iyo raggii ka dhintay, ayagoo markaas isku hadalhayo oo iswaraysanaya. arrinkana uu leeyahay arrin cajiiba, sida ay maaragtay guusha u raacday muslimiinta iyo raggii seeftu qaaday, oo hebel iyo abujahl iyo hebel iyo hebel, raggaas oo kale ay iska wareysanayeen wey, oo shayba iyo cutba raggii maaratay baaradada sameeyey iyo waliid, marka raggaasoo dhan bay maaragtay issoo hordhigayeen. waxaa kaloo murkutaalo ku noqotay godkii nebi calayhi salaatu wasalaam, nebi maxamed wuxuu sameeyey markii uu raggan laga laayo dabaatan laga qabsaday, god weyn baa loo qoday oo la yidhaahdo weliba qaliibkaasoo aada iyo aada u weynaa, oo maaragtay lagu aasi jiray loona sameeyey wadu ceel buu iska ahaa, waxa lagu tuuri maaratay wax lagu ridi jiray ceelka markaas, oo macnaha meel biir weyn buu ahaa, waxaa loogu talagalay in lagu aaso maadaama raggaa la dilay, in islaamku ma qabo qofka in la bahdilo, meydka xaq buu leeyahay qofka asagoo xataa dagaal iyo cadaawad dhex martay, haddana in la bahdilo diinteenu waxay ka tahay beri, xaq buu qofka leeyahay. nabiyuna maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sameeyey in uu saxaabadiisa amro in loo qodo maaragtay god weyn oo markaas lagu aasay, hal mar baa lagu wada goday ayagoo dhan. nimanka markaa waxay ka caroodeen halkii nimanka sida loo dilay, intii lala haddana hal meel lagu wada aruriyey, arrinkiiba waxay ku noqotay wax warkutaalla. odaygii safwaan bin umaya hadal wuxuu yidhi, taariikhda gale wuxuu yidhi, laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum, ilahay baa ku dhaartaye nolol ka dambayso ka khayr badan raggaasi ma jirto, nolol ka khayr badan ama ka sharaf badan ee ila noolaadaba ee maanta sii banaan tahay ma jirto, raggii hore unbaa maaragtay nolol iyo cizi iyo sharaf ku tegay, waa maysa waana ku tiraahdo iska dhimo ha lagu tabe qofku mar inta badan waxaaba markuu dhinto waa la abaanaa wey. odaygii faqaala cumayr baa dalka qaata wuxuu yidhi, sadaqta wallaahi, wallahi run baa sheegtay, nolol waa tii hore, raggii hore meeshay mareen iyo inuu marna ay mudeed wey. odayga markaa safwaan intaasuu soo tuuray jawaabta waxaa qaata cumayr oo saxaabiga hadduu ka hadlayna isagana, labaduna dibi ka islaami doona insha allahu tacala, labadan saxaabi oo ragga wanaagsan bay noqon doonaan odayaasha qureysheed. safwaan markuu intaa yidhi, uma sakata qaliil, odayga marka waxaa aamusay cumayr baa xoogaa intuu aamusay yidhi, wallahi waa runta oo ragga horu ahaa, ayuu haddana wuxuu yidhi, warabbu lkacbati lowlaa duyuunun calaya laysa cindii ma aqdiyaha bihi iyo waciyaali akhsha calayhim adayaac min bacdi lamadaytu ilaa muxamadin waqataltu, ilahay baan ku dhaartaye haddaysan jiri lahayn, oo rabbul kacba iyo rabbiga kacbada samaystaan ku dhaartay, haddaysan jiri lahayn deymo laygu leeyahay, deymo
aan dhamaysanayo haddaysan jiri lahayn oo maanta aan ahayn waxaan ku gudo iyo ciyaalkayga inuu iga dayacma aan ka baqayo inay gadaashada dayacmaan lamadaytu ilaa muxammadin waqataltuhu intaan dhaqaajiyo baan nebi maxamed qoorta kasoo jari lahaa soo diri lahaa laakiin nin dhamaysan baan ahayo deyntaa maxay ugu tahay meelaan kaga dhaqaaqa ma jirto weli waxa uu hadalka ku darsaday arrinka anigana maxamed waan soo diri lahaa wa kowda nabi calayhi salaatu wasalaam shartiisan ummaddan kaga qaban lahaa waayo cid i dareemaysa ma leh waxaan ku geli lahaa buu yidhi weliba asagoo hadalka hoos u dhigayo waxaan ku geli lahaa buu yidhi inaan doonayo inankii aan dhalay ee wahab ahaa inaan maaragtay soo furasho ama madax furasho inaan bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalam adaa dib idin celay walaalayaal markii raggii badar la qabtay 70 nin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa arrinkii ugu horreysay muslimiin labintii ugu horreysay ama haniimada ugu horreysay uu gacanta ku dhigaana way ahayd wuxuu ka talageliyay asxaabtiisi awleyo maxaan ka qabannaa maxaynu ka yeelnaa adigu lacag laga qaado oo ama waxaan ka wadaa laga qaado jizya yaa soo baxday oo isfurtaan madax furasho laga qaado dadkii la iska daayo abubakar wuxuu ku taliyay in nimankaan maadaama yihiin niman madaradana dadka ehel ka mid yihiin in la iska daayo oo aan lagu talax tegin gaalnimadaas ay ku jiraan maarata ilaah loogu yeero cumar ibn khataabna wuxuu ku taliyay nabi allow raggan ayagaba nooma naxeene qoortaanu u dheereenno oo nin walba ninkii uxiga u dhib buyi nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin nabi maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu qaatay taladii abubakr sidiiq walow dib qur-aanka soo degay lagu canaananayo nabiga calayhi salaatu wasalaam laakiin ilahay wuu cafiyey wey wanu xalaaliyay haniimadii marka talada uu nabiga qaatay waxay ahayd in dadka laga qaado madax furasho intaa marka wuxu yidhi anigu cid itabaysa ma leh waxayna ku baaqeen buu yidhi nabi maxamed alayhi salaatu wasalam isaga maxamed buu leeyahay maxamed iyo waxay ku baaqeen in dadka ilaahisayaashooda u ah ay gacanta nooga dhigeen inay madax furasho keliya iska bixiyaan la sii daynayo marka wuxuu yidhi waxaan ku gelayaa anoo dhuumanayo oo leh buy anoona baqaynin oo ku socdo magaca wiilkayga maadaama inankay laga haysto anigoona ilmahaygii baa la haystaa ilmahayga daraaddood baan u socday maanta hal iisoo daayo anigoo sidaa kusoo dhuumanayo baan u tegi lahaa buu yidhi maxamed oo ka wada nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waana soo diri lahaa buu yidhi meeshu iga sago inaan lacag siiyo ama aan wax u geeyo wax iga sagayo qoortaan kasoo jari lahaa buu yidhi hadalkaas waa hadal ay ku jirto goodin waa hadal nin geesi u isticmaalo iktanama sufwaan bin umaya kalaama cumayr ibn wahabin isla markiiba fursadii qaali waxaa ka faa'iidaystay odaygii ahaa sufwaan ibn umaya oo walam yashaa an yafuta hadihi alfursa inay fursadan dhaaftana muusan rabin faltafata ilayhi wuu eego wa qaala wuxuu ku yidhi yaa cumayr war cumayrow ijcal daynaka kullahu calaya deyntaadoo idaale ama deyntaadoo dhan dusheeda saar buu yidhi fa ana aqdi canka anaa kaa gudayo mahmaa balaq intay gaartana ha gaartee deyntaada aniga dusha iga saar wa amaa ciyaaluka ciyaalkaaga miya anaa damaanad qaba iyakana man tadad bii wa bihim lxayaat intii noloshu igu jirto oo anigu aan noolahay ayakuna nool yihiin anaa mas-uulka ah marba haddaad maxamed soo diraysid oo shartiisa naga qabanaysid ninkaan naleh ilaahyadanada dhan ilaaha waaxidan kasoo qaada ku hayo nagala soo horjeedo caqiidadanadii meeshaan kusoo abownay diidan haddaad maanta naga soo maarata afmeeraysid caruurtaadana anaa caruurtayda yihiin deyn walba lagu leh anaa dusha saaranayo eeg walaalyaal sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu dhirinayo dilkiisa fa qaala cumayr odaygii cumayr baa weliba markii dambe hadalka qaatay wuxuu yidhi idan hadalka inoo qari walaa tudri calayhi axadan cidnaha noogu sheegin afkanaga waa isku ammaan cid kalaysan ogaan aniga adiga arrinkan maadaama uu yahay mishin aan ku dhaqaaqayo cid dambaysan ogaan waxaana ku talinayaa buu yidhi inayn cid dambana ogaanin odaygii safwaan ba hadalka qaato wuxuu yidhi laka dalik arrinka waa ballan buu yidhi maaragtay taas waa ballan buu yidhi afkana waa isku ammaan oo ballantaa kaa qaada ku oofinaya odayga cumeyr waa u dhaqaaqay asagoo wa niiraanu lxiqdi tataajidu fii fu-aadihi asagoo caradi ay ka burqayso qalbigiisa iyo laabtiisa uu nabigu u hayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu wuxuu u dhaqaaqay gurigiisii asagoo go-aansaday in uu isku diyaariyo qaabkii iyo sidii uu ku dili lahaa nabiyuna maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuuna ka faa'iidaysanaya saa soo sheegnay fursaddii ahayd dadkii iskaga dadaba la laabanayay wannaasu kaanuu yataradaduuna calaa yathrib sacyan waraa ifdaai asraahum dadkana ay ku qulqulayaan magaaladii madiina
say usoo furtaan ilmahoodii ama qofka laga haysta ama wiilkooda ama walaalkooda ama aabbahood, marka jaaniskaasna uu ka faa'iidaysanayo. Odaygii Cumayr ibn Wahab ahaa waa nin dhagar iyo mishin wate, suu nabiga usoo dilay u dhaqaaqaye, wuxuu markiiba sameeyey seefti uu lahaa ama seefti uu watay ayuu sunka buuxiyey, si nabiga hadday ku dhacdaba uusan usoo laabanin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. oo waxaa weeye fashuxida seeftiisi buu afaystay, wasuqiya summan, sumna uu ka buuxiyey oo sumba waraabiyey, waa uu isdiyaariyey. kadib muddo kadib wuxuu go'aansaday inuu u jeesto xagga iyo shatr almadiina, dhinacaas iyo magaalada madiina inuu qabto Yathrib ahayd, asagoo shar iyo xumaan ay ka buuxda laabtiis nabigana calayhi salaatu wasalaam inuu soo dilo u socdo. mar alaale markii uu magaaladii falamaa qadaa qariiban min baabi, markii uu soo gaaray albaabkii masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yimid meesha u socday, anaaka raaxilatahu wanazala canha, wuxuu ka degay hashii uu saarnaa uuna rariidu iska dhigay oo wuxuu rabay inuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. laakiin ilaahi tabaaraka watacaala nabiga isagaa soo dirsaday, wallahu khayrun xaafida, ilaahi tabaaraka watacaala isagaa xifdiyo, ilaahi tabaaraka watacaala asagoo baa xafiid ah oo wax xafidiyo oo maarata ugu wanaagsan wey. ilaahi tabaaraka watacaala nabigiisana asaga xifdisanayo. markuu magaaladii soo galay oo masaajidka nabiga weliba albaabkiisa usoo dhow yahay banaankii, yaa waxaa fadhiyay saxaabatu lkiraam oo uu ka mid ahaa cumar khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah, oo weliba ay saxaabadu ay ka sheekaysanayaan, yatadaakaruuna badran, dagaalkii bader warka suuqa ku jirana waa qaabkii iyo siday u dhacay iyo siday u dhacday dagaalkii bader duulaankii marba qof walba ka hadlaya ayako, iyo qaabkii wacdarada iyo muslimiinta geesinimada muujiyeen iyo ragga shuhaadada ahaa iyo qaabkii ay wax u dhaceen bay ka sheekaysanayaan, iyo buduulaati lmuslimiin, geesiyadii muslimiinta, oo min almuhaajiriina walansaar, labada dhinac muhaajiriin ansaarba, iyo maa akramahum allahu bihi nasr, ilaahay guusha u gacanta u geliyey marka, iyo dhibkii dhibaatadii iyo hoogii ku habsatay gaalada, ayagoo arrintii ka sheekaysanayo, fara'aa wuxuu cumar baa wuxuu arkay Cumayr ibn Wahab buu ishiisa ku dhacday, indhihii Cumar iyo waxaa isqabtay indhihii maxaa la yidhaa Cumayr ibn Wahabin. Cumayr ibn Wahab markay is arkeen oo uu arkay Cumar ninkaanu kasoo degay can raaxilatihi wayamdii naxwa almasjidi mutawashixan sayfahu fahaba madcuuran wa qaala, cumar markuu arkay ninkan oo garwaax maaragtay seeftiisa xiran ama geesi garwaaxsan, markuu isha ku dhuftay Cumar ee labadiisu inad ku dhaceen ninkale uu yaqaanay, ninkaa nin shareer ma ahayn, nin kale Cumayr ibn Wahab, oo xataa waxaa la sheegaa markii dagaalkii Badar la gelayay waxay ka shakisanaayeen oo isweydiinayeen cududda iyo tirada muslimiinta intay dhan tahay. Cumayr nin wuxuu ahaa ku takhasusay ama yaqaano qaabka wax loo cabiro, intuu faraskiisa wuuna dheeranaya dhaqaajiyey, uu aad maaragtay soo qiimeeya ciidanka muslimiinta tiro iyo cudud ahaan intay dhan yihiin iyo intay ka kooban yihiin, ayuu yidhi waa niman intaas, laakiin buu waa tiro yar, laakiin waxay ila muuqataa buu yidhi waa niman soo majeestayaala. marka nin wuxuu ahaa qiyaastana ku fiican. marka Cumar hadal kaftan uu tuuro wuxuu yidhi halkaa isaga carab uu yidhi ninkan buu yidhi waa Cumayr ibn Wahab ninkan ugu socdo, seeftiisana maanta waa xiran yahay oo seeftiisana waa sitaa. wuxuu yidhi weliba hadal wuxuu tuuray hada lkalb caduwu llahi Cumayr ibn Wahab wallahi maa jaa ila lisharin laqad alaba lmushrikiina calayna fi maka, markii aynu dagaalkii aan Badar mushrikiinta dhex maraysayna jaarduuskii na qiyaasay oo warka naga tabiyu ahaa buu yidhi, ilaa baa ku dhaartay sharmi wax kale ugu sanibanin buu yidhi. marka intaas kaliya kumuusan ekaanin, wuxuu leeyahay maaragtay wakaana cayaana maarat wuxuu ku darsaday inuu ahaa nin taktiga dagaalkana ku dheeray u ahaa, marka wuxuu yidhi ninkaa waa nin noocaase aynu iska jirno. uma intaa kadib amarba wuxuu ku bixiyey Cumar Khadaab, amarba wuxuu ku siiyey saxaabatu lkiraam inay dhaqaaqaan oy nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa aadaan oo isweerka qabtaan oy difaacaan ninkaa nin shardabre. Cumar marka walaalay waxaa lii nin aragti dheer buu ahaa, nin wuxuu ahaa dadka ilaahay waxuu kala siiyey, qof waxaa jiro markuu ku hor fadhiyo adiga dhan ku cabirayo ku qiimeynayo qaabka iyo sida aad wax u damacsan tahay. Cumar marka wuxuu ahaa qof aragti dheer wax fahmi karo, ninkaa wuxuu is yidhi balaayo dowey waxay umuusan imaanin, laakiin qiyaastiisi buu qiyaas. saxaabadii wuxuu ku yidhi u dhaqaaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakunuu xawlahu, nabigana agtiisa joogo difaaca, oo ninkaa shartiisa ka badbaadiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
intaa kaba kumuu sane kaan cumar baadara ilaa nebigana wuu u cararay oo wuxuu ku yihi nebi alla waxaan ugu socday cadowga ilaahay ee seeftiisa wato wama adunuhu ilaa yuriidu shar wax kale umalal maayo shar doon weeye nebi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi ha soo gale iskal daaya ha ii soo gale ka lexdu nebi calayhi salaatu wasalaam fa aqbala alfaaruq cumaru faaruq cumar faaruq baa soo qaabilay uu tagay uu ka hortagay muxuu samay marka وأخذ بتلابيبي كلتي سو قط مرك أسو كلتي سو قبتي وبدوجي كلتي ساس كو قبتي وأسو الساعة وضو أو وطو وقع نقو وبيح مارك سكو ساس كو وضو دوي سيبتي سي أسو قدن أيو حقوكين النبي عليه الصلاة والسلام فلما رآه النبي عليه الصلاة والسلام على هذه الحال نبي محمد مركو أركي نكي عمير بن وهبها بهد اليدة يقاب درها يسيدا كم موقت ذلك مركو أركي nabiga walaalayaal subxaana allah meesha cashar baa ku jira nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis umuusan aargoosan naftiisa wax naftiisa ku saabsan ninkan wuxuu seefta u wato waa nebi calayhi salaatu wasalaam nebiga weligi umuusan aargoosan markuu arka ninkan xaaladdu ku sugan yahay ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qaala licumar wuxuu ku yidhi adliquhu ya cumar cumar horta ninkaa siida ninka aad ka laalaadid siida fa adliquhu siida buu yidhi istaakhir canhu weliba intaa dhoor tilaaba dib uga deg cumar dib uga degay uma tawajaha arasuulu calayhi salaatu wasalaam ilaa cumar nabigana nebi maxamed baa soo dhaqaaqay oo wuxuu usoo dhaqaaqay xagga iyo ninkii seeftii watay ee la yidhahda cumayr ibnu wahab cumayr ibnu wahabin nebiga wuxuu ku yidhi ida ya cumayr nebiga calayhi salaatu wasalaam markay usoo dhaqaa xaggiisa ayaa ninkii ahaa maarata cumayr baa salaam bilaabay oo wuxuu ku yidhi an cim sabaaxan subax wanaagsan wahiya taxiyatu lcarabi fi lisaan soo sheegana salaantaasna waxay ahayd salaanta isku salaamaan jaahiliyada inta islaamka aana maarata gaalada ku salaami jireen wey nebi maxamed baa hadalka qaata wuxuu ku yidhi laqad akramana allahu bitaxiyatin khayrin min taxiyatika ya cumayr cumayrow salaanta aad maanta wadid mid ka khayr badan buu rabbi noogu bedelay oo maxay tahay wahiya taxiyatu ahli ljanna taxiyad dadka ehlujannada isku salaamaan buu rabbi inoo dooray odayga markuu kaftamayaa nebigu la hadlo wuxuu ku yidhi faqaala cumayr baa hadlo wuxuu yidhi wallaahi maa anta bibaciidin can taxiyatina wa innaka biha la xadiidu cahdin ilaah baa ku dhaartaye salaanta aan maanta wado taadaa cusub buu yidhi tan waa ti asalka ahayd adaa wax cusub keena uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu ku hadlay yacni tarabaqaska dhag jal quma siinin nebiga su-aal buu weydiiyey marka hadalkaas halkaa waxaa ku jirta xikmad nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu weydiiyey xikmadda waxay tahay qofka markaa balaay ula yimaado inaan la horboodin loo cagadhigo loo kaadiyo waa meesha soomaliya ku tala kaada badan oo loo gogolbadiyaa nebiga wuxuu ku yidhi wama aladii jaa'a bika ya cumayr war cumayrow maxaad ku keenay maxaad doonaysay dantaada iyo ujeedkaaga muxuu ahaa markaas wuxuu yidhi ji'tu waxaan u yimid buu yidhi inaad wiilkayga ama la haysta aad iga haysaan inaad maaragtay ii siidaysaan oo fa axsinu ilayhi fi weliba ii wanaajisaan nebiga su-aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa gartay wiilkaa in lagu soo daayo laakiin famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik laakiin seeftaan kaa raaracdo ood sidata maxay kan waan gartay nin ilmahiis in loo soo daayo doonayo waa hadalkaas laakiin seeftaan kaa raaracdo maxay ka dhigantaha macnaheedu muxuu ka socdaa odaygii cumayr baa hadalka qaata wuxuu yidhi qabaxa allaahu min suyuufin seyfo ha halaagsan ama hoog samaane ama hoogi ku dhacday seefe wahal aqnat cannaa shay-an yowma badrin dagaalkii bader seef wax bay noo tartay intaasoo seef boqolaal seef kumanaan seef baan sidanay maalin haddaad banaanka na mariseen marka hal seef oo wato waxaa idin ka tarimaysa wey saasuu ka wadaa wuxuu rabaa nebiga inuu khiyaano calayhi salaatu wasalaam laakiin waa nin ujeeddo iyo dan la yimid seeftun waa sumaysantaha wale qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu rabaa weli inuu iska hubiyo ninkan wuxuu ku yidhi usduqnii man aladii ji'ta lahu ya cumayr cumayrow hadalka runta ka sheeg danta iyo ujeedka aad u timid cadee qaala wuxuu yidhi maa ji'tu arrinkaasi mehe arrin kale umasan imaanin arrinkaa mehe arrin kale uma socon buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa hadalka markaas daah furay waayo nebiga walaa halkaa waxay ku tusinaysaa inuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahi tabaaraka wa tacaala diintan uu la soo diray tadiinun xaq ee uu yahay nebiyun mu'ayidun min assamaa
inuu yahay qof iska hadlin wamaa yantiiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callamahu shadiidu lquwa in ruuxul amiin ilahay tabaaraka watacala diinta ugu soo dhiibay uusan iska hadlin wuxuu ku hadlaya alkalimaat allatii tasduru min bayni shafatayhi kelimaadka kasoo burqay nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabi wa ummii waan ku dhaartay walaalayaal oo ku furtay nebi calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam xaq buu ahaa tanana dilaacad kuu ah nebiga hadalkii uu furay wuxuu ku yidhi ujeedkaaga iyo caddee aada u timid bismillah markaasuu caddeyn waay soo maaha wuxuu ku qasbanyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ku dhalaaliyo oo ku hor caddeeyo wixiisii oo dhan nebigu waa loo waxyooday tv ma jirin walaa taleefon ma jirin walaa qof sawarka soo qaada ma jirin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay madiina ninkaana meel kale u ka yimid bal fiiri maku ka yimid kacbadiiu ka yimid intaas socod bay socdaan diyaara soo qaada ma jirin warkii isaga iyo safwaan bin umaya ay ku sheekaysteen ayuu ku horfuray nabiga calayhi salaatu wasalaam taasina dalaalo cad waxay u tahay nebinimadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam nebigu waxau ku yi warniyahow dhegaysu yidhi adiga anta iyo wasafwaan bin umaya cinda alxijri miyaada fadhiisanin xijri ismaaciilka miyaada isla fadhiisanin oo weliba aada isku soo hadal qaadin godkii iyo qaliibkii laydinku riday raggiina laykaga riday iyo dhibaatadii iyo musiibada idinku dhacday iyo raggeed idinka laayay waxay ku hadleen oo dhan oona xabad ka maqnay buu nebigu ku daadiyey oo weliba aada dhihin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maxamed anaa soo dilayo haddaysan jiri lahayn daymaha la igu leeyahay iyo dhibaatada iga haysta xagga daynta haddaysan jiri lahayn anaaba kasoo takhallusi lahaa miyaadan dhihin oo weliba aadan dhihin waxaan ugu soo dhumanayaa tan hadda aniga sheegaysid wiilkaygaan kasoo qaadaya inaan u socdo in laisoo aan soo daayo miyaada arrintaan u soconin laakiin ninkii waa indhihii baa taagan waa uu yaabay musiiba ku dhacday wuxuu ogaaday wuxuu uu kula soo hadlay safwaan bin umaya uu lahaa afkanaga waa isku ammaan in arrinku baxsaday ma waxa ku dhacday dahsha iyo musiiba iyo walwal iyo walbahaar ilahay baan kugu dhaariyey adigu hadda halkaa daawanayo kuma aqaano adna ima taqaano qaarkiin baan ka wadaaye haddaan ku dhaho kaaga sheekeeyo adiga hadda idaawanayo guriga halkaas fadhiyo oo tv-ga daawanayo maanta waxaad ku qadisa waxaas saaka waxaas ku quracatay shaalkaasaad joogtay waxaad samayso dhan haddaan kaaga sheekoodo waa yaabaysaa see ku dhacday oo aanan ku aqoonin de qof maanta markii isuga horreysanaas arkana ay tahay taasi waxay dilaacad u tahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam in ilaahay tabaaraka watacaala waxyigiisa uu kusoo dejiyey oo jibriil calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhiibay gaaluhu si kastaba u beeniyaan si say doonan ha u beeniyaan say doonan ha u diidaan waxaad garanaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey calayhi salaam walmicraaj suuratu islaam ana si fiican uga hadlaysee ee gaaladu way u qaadan waayeen bal way diideen way beeniyeen ma baytulmaqdis baa tagtay oo intaas loo soconayo oo lagaa qaaday oo salawaatulculaa lagu geeyey oo lagu sii kaxeeyey oo intaasoo dhan baad martay wax dhici karaysa maaha beenlow baad ahayd maantana beentaada midda ugu badneed baa sheegtay dhaheen intay soo carareen ma waxay u tageen abubakr sidiiq radia allahu tacaala canhu waardaah saaxiib rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh maxay dhaheen mataqaana saaxiibka maanta beenti tii ugu weyneed buu sheegay waxa uu leeyahay xaal ay dheelmiyey weli meesha uu jiifay ayadoo weli kulul oo qandaca qofka meesha ka kacwayana kulushahay meesha weli aanan kuleel ka kicin yo haddan la igu soo celiyey bal waxaas yaad raacday ka waran baa la yidhi xikmadda ilaahay tabaaraka watacaala uu ugu deeqay ayay ahayd saxaabiga jaliilka ah abubakr sidiiq radia allahu tacaala canhu saaxiibka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaaliga ahaa ee uu nebiga salawaatu rabbi wa taariikhdiisa waa soo sheegay ku dheeraan maaye uu nebiga jeclaa gacantiisa midig uu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid ood garanaysaan inaad ii sheegana maqaan qisadaane jeceylka u qaba daraaddiis maalinba waxaa leya waxaa isqabtay bini aadamku ilkay carab way isqabtaan waxaa isqabtay abubakr sidiiq iyo cumar ulkhadaab hadal baa isdhaafsadeen waa la kala tegey abubakr waa joogi waaye wuu ku soo cararay
oo wuxuu u yimid cumar radi allahu tacaala canhuma, wuxuu ku yidhi walaalow iga raali noqo. Dad waxaajira markay horey ka caroodaan aana horey ka soo laaban, inkastoo cumar uu adkaa laakiin marka dambe nin raxmad badan uu ahaayo qalbigiisa ha adkaada, laakiin maarat diintan u jilicsan buu ahaa. Adigu u ka biyo diiday inuu hore ka soo laabto, ka biyo diiday. Markaasuu wuxuu la yidhi Abu Darra, Abu Darda baan weyn saxaabiga ahaa, ayaa wuxuu leeyahay annaka oo nabi aniga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadoo fadhino, baa waxaana soo galay Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu waardaa oo socdo oo marada dafka fooda hore ama dafka maaragtay marada fiidyada hore saa u soo laabay ilaa jilibka ay joogto iska warqabin. Markaasuu nabi wuxuu yihi maxaa ku dhacay maanta saaxiibkiin? Markaasuu nabi allow, markaasuu u sheegay nabi allow ilaahay dambe dhaaf i weydii, haye anigu walaalkii baa isqabanay Cumar Khataab, waxaan ka dalbaday inuu icaafiyo, ilaahay dambe dhaaf i weydiiyo, laakiin waa ugu yaraa wagayra diiday. Waxaa la yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam jaceylka u haya saaxiibkiis uu isbedelay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay baa kuu dambi dhaaf saddex jeer buu yidhi yakfiru llahu laka, yakfiru llahu laka yaa Bakr, ilaahay baa kuu dambi dhaafay ama ilaahay baa kuu dambi dhaafay ayuu nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddex jeer ku celceliyey. Cumar waa bashar, waa ibni aadam, markii uu cabaar joogay way la qurxanaan weysay walaalkii u yimid inuu sii fadhiyo. uu ku calacalay oo nabi waxaa la yidhi mar alla markuu arkay cumar nabigu u isbedelay. Marka nabiga marka hadalka meesha u socday inta waa meesha u socday ama maxalu shaahidka alladii uriida anu rakaza nadara calayhi meesha arag inaan diirada saar waa halkan. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kelimo aad u qiimo badan, iga leexda war, iga leexda war, maad iga leexataan oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam, maad iga leexataan saaxiibkay mar allaala marka idiin wada imid mar allaale markaan idiin wada imid ee qof walba u soo bandhigay diinta ilaahay tabaaraka wa tacaala ee aan idhi innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica, anigu waxaan ahay rasuul ilaahay tabaaraka wa tacaala i soo diray oo adinka idiin soo diray, markaan idin wada idhi nin walba waa iga leexleex kadabt below baataa igu tiraahdeen nabi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalinkii ugu horreysay oo aan la kulmay Abubakru Sidiiq radi allahu tacaala canhu waardaah wuxuu yidhi sadaqt, nabi allo run baa sheegtay, iga leexda saaxiibkii war, iga leexda saaxiibkay maalinka ay wada beeniseen, maalinka ay wada beeniseen oo dhabarka ay duudeen oo albaabada iga wada xirateen, albaabkiisu ii furay. Maalinka ay wada beeniseen, maalkiisu uu garab istaagay. Maalinka ay ceeriseen, godkii buu ila galay. Maalinka wax walba ugu samayseen, usukay dhabarkaygu taagnaa, uu garab taagnaa. Ninkaasaa la iga leexda, iga leexda. Marka meeshaan usoo laabta hadalkaygii, hadalkii ula tagan iyo qeyrade nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ay gaala isku tagtay, tiri beentii ugu weyn maanta sheegay. Su-aasha la weydiiyey Abubakar waxay ahayd saaxiibka maanta waxaad u sheegay ee ka waran baa la yidhi, hal kelima weydiiyey waxaa idin leeyahay, u yidhi hadalka aad sheegaysaan asaga ma yidhi, oo hadalka ma ka hubtaan inuu yidhi waa la dheelmiyey, haa sadaqa rasuulullahi buu yidhi, rasuulka ilaahay waa rundis buu yidhi. War maxaa sheegaysaa bay dhaheen, sadaqa rasuulullah, rasuulka ilaahay run buu sheegu yiri. Wuxuu weliba usii bayaaniyey oo usii qeexay oo hoos ka xariiqay waxaa adinku hadda la yaabantihiin buu yidhi, xalaalay dheelmiyey, sariirtan laga qaaday, Baytul Maqdis baa la igeeyey, ee waa laysii dheelmiyey, samada koowaad, samada labaad, samada saddexaad, xataa waxaa la sheegay cindi sidatil muntaha inuu Jibriil calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambeysa uu yidhi wamaa minna ilaa lahu maqaamun macluum, annaku malaa'ig haddaan nahay meel cayiman baan joognaa, haddaan ka gudo meesha waan gubanayaa buu Jibriil. Culimada qaar waxay ku doodaan nabi calayhi salaatu wasalaam si toos ah ilaahay ma ula kulmo ma arkay iyo maya xijaab baa dhexgalay. Adaal muhiim halkaasuu nabiga maxamed darajada uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illaahi, wuxuu ilaahay khalqay qofka ugu khayr badan weeyaane salawaatu rabbi wasalaamu calayhi,
ilahay inaan ka rajaynayno maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, anigoo ilahay ismkiisa weyn ku baryo inuu nebi maxamed darkiisa maalinkaas naga waraabiyo, aynu noqono kuwa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shafeeca qaado maalin shafeeca jirin. oo waxaan ka sheekeyna waa raggii la saaxiibay, ilaahay noogu naxariisto, ilaahay noogu dhowaano, ilaahay uu ka dhigo camalkeenna mid ikhlaas ku dheehan, xumaan iyo shirki maaragtay iyo riyaa ka baraxtiran. wuxuu yidhi marka Abubakar, waxaad la yaabantihin buu yidhi, qof meel laga qaaday, meel kale la geeyey, la sii gudbiyey, la sii siday, la sii waday, anigu waxaan rumaystuu yidhi war uu ii sheegay oo uu ku yimid ilbiriqsi darfata cayn ilgibirsi laba indho saas waxyi baan rumaystuu yidhi. uu yidhi qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi oo qur-aan ugu dul akhriyey oo weliba jibriil kusoo dejiyey oo ilbiriqsi ku yimid baan rumaystuu yidhi. adinkuna warkan waxaad ka dhigaysaan bu yidhi wax weyn. xataa waxaa la sheegaa ee culimmada qaar soo wariyaan in jibriil uu nebiga la hadlay, nabiga maxamed ibn jibriil washakas wuxuu ku yidhi yaay rumaysanay dadku caaw maanta ay u rumaystaan iska sucaali waa lagu rumaysanayo waxaa kuu jooga sidiiq Abubakar Sidiiq radi allahu tacala canhu. almuhim waxaan rabaa inaan meeshay usoo laabtay kelimadii aan u waday saxaabiga jaliilka ah. mar dhow waxaan furay walaalyaa taleefanada injineerka insha allahu tacala inoo socdaan jeclahay, mar dhow waxaa idiin furi doonaa taleefanada inaan weliba aan maaragtay su-aalaha inta hadda aan casharka sheegnay inaad wax ka fahanteen iyo wixii markaas aada su-aalka qabtaan. saxaabiga la yidhaahdo cumayr ibnu wahab radi allahu tacala canhu waardaah markuu nebiga ku dul caddeeyey ee uu yidhi war adiga iyo safwaan ibnu umaya miyaadan kacbada geedka xijir ismaaciil cindi xijirka aada wada fadhiisanin oo aadan iisoo qorshaynin inaa idishid oo weliba seeftaa hadda aad wadatid aada soo samaysanin ya seefta maanta gacantaada ku jirto kuu samaysan tahay oo u socota inaa idishid miyaana saasta weliba aadan dhihin afkanaga waa isku ammaan. waxa weeye aan erey dhinac ka u dhigay meesha soomaali ku tala tuug la qabto tala ma leh, qofka markuu been watay oo beenta la qabto meel uu ka bilaabo ma leh. laakiin safwaan wuxuu ahaa nin caqli badan, cilmi uu meesha kaga baxay. muxuu sameeyey safwaan ibnu umaya radi allahu tacaala canhu waardaah markuu hadalka arkay runtiina ku caddaatay wax kalama dhihin. kelimada ugu horreysa wuxuu yidhi ashhadu annaka rasuulullah, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, waxaan qirayaa buu yidhi horta inaad tahay rasuulka ilaah. uma ardafa wuxuu raaciyey laqad kunnaa yaa rasuul allahi nukadibuka bima kunta ta'tiina bihi min khabari samaa, waxaynu ahayn kuwa beeniyo oo inkiro oo ka soo horjeesto oo diido warka samada kaaga yimaado oo waxyiga ah. laakiin khabarii maca safwaan bin umaya lam yaclam bihi axadu ilaa ana wahuwa, ilaah baan ku dhaartuu yidhi wax badan ku beenine oo beenilo baataan ku niri oo saaxir baataan ku niri oo tirifutoorataan ku niri, laakiin tan tu aan ku dhigi kara mahuyi aniga iyo aniga iyo safwaan bin umaya waxaynu ku wada hadalnay cid ogeyd wallahi maysan jirin buu yidhi. dadka horena waxay ahayeen xataa gaalaha aadaane sirta dad isku qariyo, maanta nin baad wax kula ballamaysaa subaxi dambe idaacadad ka dhegeysanaysa warkiis waxaasna ma fiicdo. xataa gaalo dhaqanka waxay lahayen wixii lagu ballamo qofka in loo ilaaliyo sirtiisa. wallaahi buu yidhi marka hadalka waa kana xikmada leh, ilaahay baan ku dhaartay laqad ayqantu waxaan yaqiinsaday annahu maa ataaka bihi ila allah, waxa kuu yimid inuu yahay wax samada kaaga yimid. insha allah waxaan qabanaynaa taleefonka ugu horeeyo maaragtay nagu soo biiray. naam asalaamu calaykum waraxmatullah. waa ka go-ay waxaa marka uu leeyahay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay waxaan yaqiinsanahay oo aan rumaystay annahu maa ataaka bihi ila allah, waxa kuu yimid inuu xag ilaahay kaaga yimid. falxamdu lilaahi aladii saqaanii ilayka sawq, ilahay baa wuxuu yidhi saaqanii dheh ilaahay tabaaraka horta dhinacaqla badan ba wuxuu yidhi ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahadsan buu yidhi horta saamahayga xaggaan usoo qaaday lian liyahdiyani ila alislaam, saan islaamku qaato anigu inaan ku dilo iyo cadaawad baa u socday laakiin wax kalaa meesha ku jiruuyo. weliba wuxuu rumeeyey wax ra'yi lacayn wax maaha dee mucjisa la hordhigay mucjisa
ayaa hortiisa loo geliyay, la hordhigay meel uu ka laabta ma leh. ilaahaygii tabaaraka wa tacaala ilkaa keenay ee meesha i keenay inaan ku soo aado ilaahay i waafajiyey baa maasan buu yidhi. Nacam, intaa marku tawxiidkan uu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaalkiin soo dhaweeye oo diinta ilaahay bara, waa meesha uu yidhi cumar bin khadaab radia allahu tacaala canhu, hadalka waa kan aan dib u laabto, laqad gadaa cumayr ibnu wahbin axabba ilaya min bacdi abnaa'i, cumar bin khadaab wuxuu leeyahay oo lahaa marka hore haada alkalb kan waa ay caynayay ba wuxuu yidhi asalaamu calaykum waraxmatullah, waxaan isku markaa dhameeya insha allah telefoon gaar in kusoo gelidona insha allah marka aan dhameeya qasa insha allahu tacaala waa soo gabagabeynaa. Marka cumar bin khadaaba wuxuu leeyahay laqad gada cumayr ibn wahbin axabba ilaya min bacdi abnaa'i, wuxuu noqdu leeyahay cumayr ibn wahb ku aan ka jeclay ilmahaygii shalan ugu ceynaya waxaa la isku diraya caqiide ahayd iyo mabda. Marka walaalayaal, ilaahay tabaaraka wa tacaala hana asturo, halkaasaan ka sii wada doonaa hadduu ilaahay yiraha tabaaraka wa tacaala, islaamnimadiisii iyo sida ay ku dhammaatay saxaabigan jaliilka ah cumayr ibn wahbin. Haddana waxaan si toosa idinkugu furayaa taleefanada si aan iskula wadaagno faa'iidaan ka qaadanay. Haddii aan maaragtay taleefka ugu horreeya soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nacam, xoogaa cilad baan injineerka noo saxay insha allahu tacaala. Marka waxaynu dareemaynaa oo aan faa'iidada koowaad ka qaadanay ay tahay walaalayaalow, in qofka ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka la doono cid ka celin karta ay jirin. nabigeena maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi adeerkii abi taalib uu aada u jeclaa, nebigu wuu jeclaa marka, leanna diinta wax badan buu ugu taray abi taalib, oo aan dhihi karo muslimiin maanta jawaxtaysa u tarin. Nebigu la cirsanayo, nebigu lagu daba dhegan yahay, ayuu lahaa adeer waxaarata sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullah. walaal calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jazaakumullah khayr. Soo dhawo walaal, waxaagay meesha naga soo wacays. walaal umu xamza, waxaan kasoo hadlaya Edmonton. codka insha allah umu xamza xagee naga soo wacaysa? Edmonton walaal, Edmonton. Edmonton, Edmonton, maasha allah. umu xamza ma la socoto walaal? jazaakumullah khayr walaal, waxaan ku weydiinayaa sayidna cumar iyo sayidna cali dagaal miyaa dhex maray? gabadh baa waxay ugu tiri shiica, waxay ugu tiri cumar wuxuu la dagaalamay sayidna cali, marka dagaal mar miyaa dhex maray sayidna cumar iyo sayidna cali? haddaad walaal ii sheegi karto jazaakallah khayr. hay, waxaa laga yaabaa inaad horta taleefankiigala socotaaabu taalib radia allahu tacaala canhu waardaah iyo cumar bin khataab wax dagaala ma dhexmay, lakin waxaa laga yaaba inaad aad ka wada laga yaabo inay u wadaan cuhmaan iyo wixii ka dambeeyey iyo maaragtay mucaawiya iyo dhinacaasina ka wadaan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad dib u raacdid taariikhdii cali bin abi taalib ayadoo tafatiran oo a to z min alif ilaa ya ayaan si fiican u sharaxay, waana si fiican baan oga maaragtay dhacnay. Marka wax hadda aan maaragtay dagaal oo kafool kafool ah oo ciidan iska hor yimid oo maaragtay cumar iyo cali intaan ogahay ma jiraan. marka allah idin barakeeyo. waxaan codsanaynaa qofka na soo wacayo ilaaha barakeeyo inuu tv-ga iska naaquso ama iska baktiyo ama iska damiyo si aan isku maqalno oo maaragtay waqtigiisana uga faa'iidaysto, annakana waqtigaan maaragtay uu noogu beeqaamo oo maaragtay dadka kale walaalaha aan jaanis u siino faa'iidooyinka. Nacam, asalaamu calaykum waraxmatullah. asalaamu calaykum walaal, hadal adaa ku jira khadka codkeena maqlayo, ilaahay khayr ku siiyo. waxaan codsana qofka soo wactama inuu maaragtay xoogaa bal iska yara dami tv-ga, allah idin barakeeyo. walaalayaal, waxyaalahan kala baxayna waxay tahay hidaayada gacanta ilahay bay ku jirtaa. abi taalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga cabsanayay oo xitaa la yidhi wiilkan adeerka u tahay maxaan ka dhiganaa boqor, asagana maamuli doono, nagu soo wareeji, wiil baan kugu bedelaynaa, waxaasoo dhan wuxuu yidhi cagta ku dhuftay, waxbana kama jiraan buu yidhi.
marka anigaa dhintay waxaan rabtaa ku samayn kan. Nabigu markuu dhimanayo waxaa la yidhi intuu usoo dhawaado ku nabi adeerow xataa laa ilaaha ila allah dheh keliya ilaah agti samaalinta qiyaama aan la hor imaado oon xujo ka dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Codka ma maqlayo, ma aqaan haddii cilad jirto bal injineerka noo saxi doona insha allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ayna soo gaarin codkooda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celcelinayay adeerow xataa laa ilaha ila allah, laakiin madaxweyntii quraysheed ee abujahl ugu horeeyo baa dab hoos ka shiday. Waxay lahayeen ma maantaad ka laabanaysaa aabayaasha iyo awyaasha iyo kacbi kafir iyo kaw wixii aad ka soo gaartay miyaad maanta ka noqonaysa? Marka tiibo ku dhintay eer jeer nabiga lagu yiri ilaahay tabaaraka wa tacala innaka laa tahdi man axbabta walaakin allah yahdi man yashaa, adu ciddaad doontid ma hanuun kartid. Nacam, assalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum koley. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa adigu hanuun gacantaada kumays, ilaahay tabaaraka wa tacaala yahdi man yashaa wayudilu man yashaa, kuu doona isaga hanuuniyo midkuu doona isaga dhumiyo. Wahadaynaa labada wad waa u caddahay, laakiin sabab baa loo baahan yahay in qofka maaragtay sababtii hanuunka u raadiyo. Waxyaalaha kaloo ka fahmayna darsigan wuxuu yahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyuna maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh in rabbi tabaaraka wa tacaala mucjisooyin cadcad nabigu wuxuu gaar inuu geed la hadlo geed. Hadda ka hor waxaa xadiis saxiix albukhaarina ku sugan, nin baa hadda ka hor waxaa la sheegaa inuu asagoo xoolihiisa la joogo inuu yey maaragtay ama uu ka dafay maaragtay xoolihii ka dafay, weliba yahuudi buu ahaa, uu ku yiri markuu yahuudi ka dafay xoolihiisa weliba baan meel buura la fuulo ka daba cararay ayuuna risiqa ilahay ugu talagalay ma ay daba socotaa buu yiri. Wuu yaamay wa hadlay mayiga ama ya hadlaysa maanta islaaba maxay waaba maanta hadlaya waxay ku noqotay wax qariiba. Markaasuu yiri waxaas wax ka yaab badan ee ka cajabsan ma kuu sheegaa, haddaad iga doonaysu yiri geedahan gadaashooda waxaa ka soo bixi doona ama soo bixi doono oo lagu sheegay nabi ee rume. Marka nabiga calayhi salaam minbarkii uu nabigu ku fadhiyaa hadlay, minbarkii ku istaagi jiray baa la hadlay, geelay ninkii maaragtay ku takrifalay xayawaankii baa la hadlay. Mucjizooyin nabiga calayhi salaatu wasalaam dee aan lasoo koobi karin ayaa nabiga calayhi salaatu ilaahay ugu deeqay. Marka ilaahay nabigaas noo soo diraa mahadsan tabaaraka wa tacaala khayru khalqillaah, oo ma aragtay maalinta qiyaamahana in ummadatan uu ummatii u leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxyaalaha kale oon darsigaynu ka fahmayno walaal waxaa ka mid ah oo aada iyo aada kala baxayno oo mucjizooyinka ka mid tahay in qofka xataa hadduu shar la yimaado aanan lagu xadgudbin, oo xoriyadiisa qofka islaamka waxay dhahaan gaaladu dimuqraadiya iyo balaayo sheegaan. Dimuqraadiya ka weyn ma jirto oo la sheego nin qori wato inuu ku toogto rabo oo haddana markii la garba duduubo katiinada lagu qabtay aad tiraahdo waa laga furo ha loo naxariisto. Nabigu wuxuu leeyahay ha ku talax tagina kuleetigaan la qabtay oo la jijiidu leeyahay habaadilina ka leexda weliba wareysanaya warrii maxaa u timid dantaadu maxay ahayd bal ii waran warka isii laanna qofkii nabigu weliba waa loo waxyooday ninkaa warkiisa dhan u haystaa. Haddana qofka ilaa uu caddayn lagu helo inaan lagu xadgudbin waa duruus aynu ka qaadanayno meesha tan. Waxaynu kaloo ka qaadanaa walaalayaal dhagar warboo lagu dhigo ilaahay baa kugu filan, waman yatawakkal cala allahi fahuwa xasbuh, balaay walboo lagu dhigo haddaad ilaahay ku xiran tahay. Alladii rafaca asamaa bigayri camadin tarawnaha wasadaxa alard, ilaaha samada taagtay afalam yarow ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha, ilaahay samadaas taagay u eega lah fiiriya sideen u taagnay baashaas leh. Rabbigaas tabaaraka wa tacaala ciddii ku xiran ma hoogto, si kastoo balaay lagugu dhigo, si kastoo lagugu xadgudbo, balaay walba quraysh waad garanaysaan intay weliba qabiil walba ninka soo qaaday ayay nabiga iswaarka qabteen say u dilaan calayhi salaatu wasalaam, haddana waa ku dhici waayeen. Meeshana waxaa la seexiyay cali ibn abitaalib, bal waxaa la sheegay nabi intuu ciid saa u doono madaxa ooga wada shubay. Allah idin barakey. Waxaan marina gabadhii guraanaedka, marka waxaan siinanaa daqadaha ugu dambeeya haddii telefoonadu markaa noo hagaagaan, ciddii su-aal qabto ama maaragtay darsiga wixii la ku tacalluqay ama maaragtay annaku aan ka weydiino inay wax ka fahmeen biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaloo ka fahmaynaa walaalayaal waxyaalaha qariibka ah
oo casharkan aan kala baxayn waxaa ka mid ah in ay gaaladu ay ku xirtaan gaala ah dhagar walba ay dhigtaan iyo dhibaato walba maleegaan hadday u imaadaan subxaana allah hadday u yimaadaan in ilmahooda hadduu ninkan ballanta uu ku socday ahaan lahayd kariya ilmahiisa lan waxaan soo sheegnay dadkii maaratay caruurta laga haysta ilmahooda laga haysta ama qofbu laga haystaba kaanuu yataradaduuna calaa yathrib waxay ku soo laabanayeen yathrib dhammaantood waxay ku soo noqonayan yathrib ayagoo u socda in loo soo daayo ayagoo weliba laga gardaran yahay ayagoo waxaan ka wada ayagoo weliba maaratay gardaran yihiin oo duulaan soo qaadeen haddana in aanan ballantii lala galay aan looga bixin ilaahay tabaaraka watacaala ha idin xifdiyo meel walba aad naga daawanaysaan insha allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa inuu yahay casharkan cashar duruus fara badan iyo cashar walba oo aan ka bixinno halkan oo saxaabada kaga hadalno waa insha allahu tacaala waa inuu kulan dambe iyo qisadan oo cumayr ibnu wahbin islaamnimadiisii iyo meesha ku dambaysay xalaqada soo socota insha allahu tacala aan kugusoo gudbin doono ilaahay tabaaraka watacaala ha idin xifdiyo waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah subxaana rabbika rabbi lcizati cama yasifuun wasalaamun cala lmursaliin والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.